Wewe mambo vipi? Habari mambo hali vipi? Salaantu ku qatarsanay sawaxiliga. Marka wax weeyaan inta garanaysan way taqna inta kan la barta wax leedada habari hali leo mambo vipi? Kama hivyo kila kitu iko sawa. Wewe maanta dad cascas oo qurux badan baaban arkay mar hore waxaan arkay jiray dad foofal xune dad daalan yahay xagaa laga daalan waxa ay faysal alla faysal waxa uu qabaa lafaha iska culimada adduunka caashiq la dabag cudurada la dabag caashiq ah lagu daro ma ragal lacagta salaalaba lis haya dabar gaiska lagu daro anta kitta hatta kursata kumaysan door hatta garwayda adoono u kafi kisigi dhaliya kurigeeda u cani u kafi noo mukaf gacanta kitta hatta kursata kumaysan door hatta garwayda adoono u kafi kisigi dhaliya gurigeeda aashayneysa majerten waata rahbin oo be dhabalay keen be dhabadaad inaa u laawatiya damku u jiro ciise siliga aan ka jeexnaad xidhan tahay he markan soo dhigo idhaahdo ikraam facebook oo seen soo dhigi deen soo la soo dhigo wala cabdi qaymal waalanta ma caalanta baad ilaaday dad hooyada iga raacday leeday hush waan baxaynaa isdiyaariyaa Dubai shaqaleena halka joogtaa tibay wadatayo hoyay tumaysa tawanka ogowa hadaan ka dambeeyo waad keenay waxaan noqon gaaray bilaa asma ma dad noqon gaadi doon gaaray bilaa ma tambe aad iyo aad aad waxaanad nagala bix weydeen iyo ciyaal qoyan dagay xaarta adeeray xakan ku dhalanay ban taaganay waliye ciyaal sheedii miya niila ekaan maniin maniin ana laga xishadaa tiistar bogos baan ku dhalanay sheeda sheeda bogos inta ku leekaan xakad noocay da sheed oramada dagtay oo oramada dagtay ku biyaan waxa aad muusan oo dadkii dalka ishte baan neha laga xishadaniyo waasac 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 qofka maqan meerena ka jira adigoon ma leeyneen hatumaan ka had kuriyote aniga iyo adiga oo hal meel ku wada nool waan farxay sababtu ah riyadeen ayaa mid ah calafka xitaa waan la dagaalayaa si aan adiga ku hantiyo rajidan leeyahay waa adiga sida igu dhawo mar walba xaq ayaad u leedahay sugaani kisa muqdisho imaada ma ka masirsatii walaalow reer Soomaaliland waa caadisteen fanaankiin markuu muqdisho imaado inaad garaacdaan ama inaad eedeysaan sheekada way weynaad naaga wadaaday waa lay uuray muqdisho show sharaf kana ku dhaasatii ahad firdin kamaaramayn yaata waxaas oromo waa qashinka taawas anaba been noo sheegaysa halo guriga mudan sandy miyana ha gurigiisa way ya ila hallayna mudana aawayna karu yala haaskiisana hoose taala micnee asni biyo atoo yaa jayna yeyma